waa taalladii dhagax tuur oo hoosteeda boqolaal ka mida dadka muqdisho ay ugu dabaaldegayaan 26-ka juun iska rididdii heeryadii gumaysigii ingiriiska. kooxda baambeyda ayaa tumaya heesaha astaanta qaranka. gabdho ku labisan calanka soomaaliya isla markaasina ruxaya cawaalow calankeennii ayaa labada dhinac ee waddada la safay, waxaana barbar taagan hooyooyin ku labisan dharkii hidaha iyo dhaqanka, kuwaas oo iyagana qayb ka ah dabaaldegga xuska 26-ka juun. dabcan ragguna waa sidaas oo dabaaldegga ayay iyaguna qayb ka yihiin, waxaana qudhooda ay xiran yihiin dhar ka samaysan calanka, gacmahana waxay ku sitaan cawaale buluglow calankeenna. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ka soo degay gaarigiisii si uu taallada dhagax tuur u dhigo ubax lagu maamuusayo dadkii u soo halgamay dalkan. isagoo ay garba socdaan laba gabdhood oo si wanaagsan loogu labisay dharkii hidaha iyo dhaqanka, kuulal ku garwaaxsan, timahana kuul loogu dabay. iyadoo ay carabdhabayaan yacni alalaasayaan gabdhihii dabaaldegani qaybta ka ahaa, ayuu madaxweynaha ubax dhigay taalladii dhagax tuur. kooxda baambeyda ayaa ku dhuftay heesta astaanta qaranka si salaan loogu saaro mawtanayaashii u soo halgamay dalkan. sano ayaa laga joogaa markii heeryadii gumaysiga ay iska tuureen soomaalidii waqooyi, isla markaasina 4 maalin kadib ay la midoobeen soomaalidii koonfureed, balse 30 sano oo ka mida 61-daasi sano gobolladii waqooyi dadkeedii qayb ka mid ah waxay doonayaan madax bannaani iyo inay ka go'aan guud ahaan soomaalida inteeda kale, taasoo ka dhigan in lagu caasiyey dadkii keenay midnimada. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.